Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maanta waxaan joognaa dalka Kenya, qayb ka mid ah meelaha inta badan ay Soomaalidu ay dagto ay ku dhaqato xoolaha, inta badanna ah guuraaga. Waxaan doonaynaa maanta inaan wax ka baranno kana faa'iidno dadka markaasi dhaqda geelka. Waa safarkeenni koowaad ee dalkani Kenya, iyo anigoo ah Farxaan Cali. Maanta waxaan la kulmaynaa mid ka mid ah dadka magaca iyo maqaamka kula dalkani Kenya, geela dhaqda. Kolay markaad aragtaan ayaad garan doontaan. Waraya sax war alaykum salaam abusaate ahmad ma sha Allah haye alhamdulillah ko kusoo dhawaaw waxa ino sheeg bal geelkan dana salaam heleerihi yarami ard yiina haye waxa waray war alhamdulillah ilaahay mahadis wasif yaanti ana ma kana waag waydin bari ma sha Allah ma sha Allah ila waan waakan haye in badan ay sheegteen sax aadan maradu cala li sheegay waakan ha soo dhaw waasan way iska farxda marmar ha baas dhigay soo dhawey oo weyarta zaid weyarta ha marka geelka hada haye sax warbal marka uu wareysa geel aad u fara badan waak ma sha Allah ma sha Allah ha laakin geelka sirtis ma la sheego laakin iska ma sha Allah sax ha warbal xaga ino socodsi bal aragna geel soo dhawaaw xarada baatan magaalka kuma dhex jirto waayo geelka magaalku ma noolaan karo waa in duurka la keenaa oo meel fog laga soo ridaa mid kale nimanka waa kuwan kuwa xaq jiraan waay calooshu markaas ay taagaysa aad ba weyn ma sha Allah tan maxaan ka soo gadaa burra markaan maxaan ahay nominated MP sax waatan had darad way dibta sax oo weyn qowaysi marka geel aan balamiyo oo Cabdikariin sax indiga faafi uleeyo aan u balamiyo sax waatan oo ka shaqeeyay sax marka Cabdikariin ma sha Allah oo shaqeeyay geelkaada ninka ahaa sax mid kale ilmaha xaga ku xariisay yihiin salaadi intay bixin intii geelka bixin ay naaska nuugaan soo ma fahmin wakaas marka geelka sidaa u dhaqaaleysa geelka dadku qof walba soo u dhaqaaleysta sax dad maxaa jira salaad buunsha siyan sida tamerk sax waan ka samaxaa kamid abay safi abdiyo kale geel ay ku qabtaa mudayga salaad laakin buunsha siyan geel ani laakin waan ka doonya mudayga waa magaale waa magaal laakin meel xarada mudayga ugu bixisa waxaan waaq la moqt marka ani hadaayo xilbaan aadan bar ducale geel keyga salaad u hore markuu soo kaco asoo orday u soo gali waxa ma kasi wuxuu ogaan rabaa in aan joogo confirmation after that bahal brismahare habeenki kariyo aqoqan oo macaan aan siya brismahare markuu cuno ka dambe uu fadhiistaa oo ana la hadlaa abaar oo aan garsa abaar aan la hadlaa oo waakaas waa ma sha Allah soo ma fahmi may ha ka baqin ku duwad BBI ma rabaan sax bay waa UDA waa in maalinki imisa jira ayaa la maala salaad yala mala salaad subax walba ha geelkayga salaadi laakiin kiya bay safiyo kale salaad duhurka waa lagu noqonay maxa waa dad badan ka batee ha geelkayga ka badan marka may way horad halan ku sheegi safiyo ana geel intaan bilaabin maxay qabi jirtee eri sax ha safiyo had maxay qabi jirtee eri aan markaan doorayaan qabay sax in dhahan u shito maxaan dhahay siyaasad laba sano gaar u yara dhig sax in dhahan u shito indhahan ka gale had baashan xamilada soo markaysid xaradan aan ka wada ilaa iyo faafiyan geey Cabdikariin baashisan u geeyso markaysid waa ka saan way haa way farxaan soo markaysid aad ay u farxaan marka qaar waa lagu farxaa marka safiya ayana geelkeeda waa niman bas sax ana laakin oo wiilal badan maashu wiilal badan ka shaqeeyaa ma sha Allah fangulul joog xuro joog kamin ay fangulul sax xuro kamid ah soo markaysid hata yarkan sanata u taagan wiil ciise sheeg wakiili walaalkiis aan diga shaqeeyo sax ha sanata u taagan laakin markaan sii sheego insha Allah Ilaahay u naxariista oo Yusuf Haaji intu ka maalin jiray wax soo markaysid sax waxbaha qararin waxbaha qararin ma waasan waa iska farxaan haddo kale markaas aan farxaan baris maaray loo soo badalay ka qalna amal lagu qiyaas kar qaleen walaal in la sheego ma fiicno laakin hoosan kugu sheegade ha sax wakaas samina fahmin waan garta samina fahmin waan garta marka caanaha laga maalo inta loo safriya geelka caanihiisa caanihiisa wax badan ala safriya loona waan qaba laakiin loo hamin tusay looda iyo geelku waan qaba marka
caanihiisa badi maqaayada badan oo maxaa jiraan ma aragt oo caano iyo hilib iga qaataan maxaa ka mid sharifay alfa meel cunto ka cuno baris maaraga warsan nomad nomad ana waa iskale moqt waan qasabinaa gee kimpinski ma dhahan adan ma si ka sayo waxana kilimanjaro pavilion kfc aban ada hotelada 5 stars kulli 5 stars kudi ana iga qaataan waan garsan wax oo aan bas iga qaato waa maama shanqare ma batul oo gumaray u geeyo soo mina fahmin waan gar habeenkii aan la safriya sax ila waxaan xilibaana leh cad istaajinayso malaha soo mina fahmin marka cuntada aad siisan aad sheegtay in ma halkan baa la u diyaariyay mise wax waxa way dibada laga keen may waan ku tusi karaa hilib babris maaragad meeshu yaalo Kenyan manufactured manufactured ha kus ma shan xaro weyn waay geelki inta lagu qala inta lagu maala inta wax walba ku sameeyaan inta ilmo ku dhalaan soo ma fahmin inta hilibka lagu qali inta hilibka laga qaadi delivery ana sameeyaa mana tusi kartaa mar cunto la siiyo ha sax kaal yarkaas markaas gabar ay shaqaysaa meeshan cunto ay karisaa gabar ay joogtaa umul qaar kaala umul qaar maxay walaalayaan abay carab carab sidoo ay walaalayaan sax sax aniga wax isku yihiin umul kaal tana booshada igu ma jirtaa geel kaal sax waa reer magaalada kii maad samar gasi maxaa ka shaqayn jirtaa madaxa guriga safiya ana shukaansade ana soo kaal waata waa dotcom samar gasi yaa dhan wajigana boosha ma jira kamera ma arkay in istaaka ku arkay dadka inta sara tan geel igu ma jirtaa boosha sax haqo durug xilwaanka dabaga dinay oo geelkaaga waxa la siiyaa boosha geelkaaga boosha la siiyaa iyo buris maharage qamiste oo kale buris maharage un dalaca waa maalintu caana far badan keeno markuu wax keen waayo anna maraqan ka reeban waxaan waa aqle ila shaqay aan kula shaqay marka tan aan soo fiiri waa yar maqan ka ha ha ar kaal hana dirdir in istaag geelka ninkana haa meesha joogay xaq qaldan haa u laabte haa waa san marka safiyaan ka soo wada hadda ma dhahay waxa ma qasna halkan ka shaqaynaysa aniga wallahi ma qan jooga horta ma kasayso lix sano dirdirayso صح ها مركا سيد دورك وجوكتي حدنا دقنك محل قبصة دوركو صح عاد انت غايتا دور سانا سو حاربا بربركا وحا اينو كلا ورنتا ان قالك اينا كلا بر يوم مقع عيسى ايو حاكو دوانن وحا بدأت مكسكري موكتي قالك هيك دوانن مركا سو مركا يسد حد كاس ما اركاس افكمين وا احموكا احموكا الله ها احموكا صح تاس حاك جرت مركاس كال كاميرامان كال waa tamidan fadhan markaas halawi designers ala sax halawi designers wataas ha samaynaa sid way ii dhirfanta way ii hanaagsanta amal waayo ayada bbi ay jacisha waan garta sax bbi ay waa booshad sax markaana booshad uma jicili soo mina fahmin kala soo garab istaagada marka in khofku imisaasan ay ku qaadan kartaa inuu tabcado geel noocan oo kala walaahi kala kala isku deena waayo nin xilibaan oo geesi ah oo lacag leh bisa sameysan kar inuu waxaan idin lahayd dooray iyo er iyo iska wata si safiya abdulkariim aan la hadle anagu waan u sheegay dad fara badan iska jir hata abd dhaqana ila hadlo muxuu dhahay niyo labada kugu darsada niyo maxaan laba iga dhaxdhumaan oo inta ku soo dhaxdhumaan hata ma leesi kartaa geelka adi ma aqaan taa geelka sidoo liso anigu ma aqaan la isku dayi karaa dhimma la maxaa samaysaa booshada kacsi hadaaji waa intu sira waaye sufay warkaan cuntada anaa maanta tusaale geelka sidoo liso may kac ana boosho ma soo bajira boosho soo ma jir shaqada ahayd maamin eh yaan isku dhicinaynaa marka waan gartay in mudane sax su'aasha ugu dambeysa marka waxa inoo warantaa sax nirigta sax nirigta ilmahan yaa ha ilmahan horta iska fiican yihiin sax waana maasha Allah soomaa ha cabsanina ha cabsanina gacma saan dhaha gacma saan dhaha sufin yimid dirin ha saan hal dhaho gacma waxba ha ararna ha cabsanina xilibaanka iskale soo markaasi soo mina fahmin kamera baan kayge ma fiican ha u fiican ya ha in istaag markan waa kuun soo markaasi ha maasha Allah markan nidigta sidee u kala garataa sidee u kala xanaanaysaa waxa uu kala xanaanay hadkaas markaas haraanta tuurayo kasoo bada fiir musabade saar sax sax wadana kaal sax ha waasan wadana soo xarare
وإيه أنا أخسيهين بشر أنا وأنا كده دومني أيه مظلة ها صح أيه عبسي ساس إنه مسيا ها عاد كسر بودي قرته صح مركب لكن ما أسكن نمر أيه باشي لا صار أخسى تنا وقت يا قادته صح ها مظلة ولا أجي إن وأنا سوق بقبيني هنا خفتي كوبات البرنامج كنا صح صح وأنا سواف مرينا صح إن واحد كده مركب قال كودم بجيل كسابس maxaan ilaahay geelka horta ee mudugaasha ay la waaqana geel sax ma ma oo maxay dhii nin geel qabil waa diin salaalaan sax waa ma ma oo mudugaashi laga aqaano marka geelka marka aad rabto inaad dhaqatid waa inaad xishmad lahaata dhaqanka lahaata geelku waa sida binaaadanka kala lo ma aha Soomaalkin sax halkan geelka markaas meesh taagan agar lagu guseene soomaan faamin arwaakaadi waakaadi ha bay kala manay qase soo markaas iska maasha allah waahad marka dad maxaan dheelahay mano qabaya marka gal may maya roban sugnaa waan saqnaa sax soo markaas had xilibaana meesha joogaya dhe inuu yeeray soo markaas moodalaha joog maasha allah waku kaas allah wak marka adi dhaqanka geelka ma aqaanta waan aqaanaa maxaa qabtin aan ka aqaanaa nirigti sax maxaa kale boosharada ma jeeyo taasana ayaa maqashay ah wata way nuugi rabtay way iska doomar laakin kaadida aad u cabaan kaadida waa vaccine waa waa moqto wakii kale vaccine tan lagu sheegay waa ha hadaan cabto corona wax isku sheegaysan xitaa mask uma baahnid marka hal mar meeshan si mudanah meesha socdaan ku tusi sakaal ninka soo socda uu fiirinana xilbaan ayaa ahay ciidankayga korkor u jeega marka intu ay meesha aan saaxdo had xalay oo kale dadka maxay dhahayaan ha xilwaan aadan barar caaw qaba nooma du seexani 5 star u seexani mudayga seexani aan markii la maalo inta lagu shubaa soo markaas inta lagu shubaa aan markii la maalo aan marka waxa u dirtaa xilwaan meesho seexdabaatan meesha no seexda xilwaan fresh bacna ka bixin ma wuxuu bacna ka bixin kulaan dhaw soo markaas xilwaan silnaasina ku tan waatan tii dhaqan gooy ma nyongeysa ma ah waxa dhaqan gaar baan fahmi waay ma nyongeysa kaal soo markaas xilwaan ma shaqo siixda waata booshad sax taran cuntada geelka la cunna ma dhimiya may waay qowas dambas soo markaas dambas ka ku yara darsana oo sirr kale waatan markuu roob do'o tan soo fulna tan soo fulna ha tan marku roob daabay waa 6x6 oo jabeynin sax ha wax walba lagu sameyn karo waa hasha sirro isku fuulin ilaa meeshan aan ma jirto hasha sirro adduunka isku fuulin waatan ha soo ma fahmi mid kale geeskaas waa musqushi xilwaan xagu ku soo xara sax wakaas xagu yaani ku soo xaji guta sax aan ma guta waxa taaba laakiin xaran kasay dhaqan waxaan fiican jicilna ee saasto anshaxa ilaalinayna sax maasha allah waa ku kaas waa tahay marka aad baa u maasanta mudane aad u maasanta soo dhawaa hadda booshada lagu siinay laakiin dadka ma tusay caanaha lagu siinay geelka sawirku gali dadka tusay maasha allah sax aad baa u maasanta